in dheeraada ayaa ka soo baxaya askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo xali qarax miina lagu leegtay inta u dhaxeysa siinka dheer iyo deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Shabeellaha Hoose isla markaana ay halkaasii ka sameeyeen howlgal miina baaris ah oo maalmihii dambe ay ka wadeen, sida saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ay KNN u sheegeen. Ugu yaraan 4 askari ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Intaasi kadib, ciidamo kale oo ka tirsan militeriga Soomaaliya ayaa gurmad ahaan ugu tagay ciidamada la qarxiyay, waxaana la tilmaamay in halkaasi ay howlgal ka bilaabeen. Ciidamadan qaraxa miina lagu leegtay inta u dhaxeysa siinka dheer iyo deegaanka ceelasha biyaha ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay Farxaan Maxamuud Qorole oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax waro ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo ku aadan qaraxa xali lagu leegtay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya inta u dhaxeysa siinka dheer iyo deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wadada isku xirta Muqdisho Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo miino, kuwaasi oo khasaare ay ka soo gaaraan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka isticmaalaya wadadaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddiga farsamada iyo habraaca doorashada maamulka galmudug, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Axmed Ducaale Geella Xaaf uu warka soo saaray arrintaasi. Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay dikireyta ay ku magacaabayso guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan deegaanada Galmudug. Guddigan ay magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa wuxuu xil saaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyay xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo golaha wakiilada maamulkaas, xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xaqiijinta soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug, Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa TV-ga dowladda ka akhriyay magacyada xubnahan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan idin la wadaagno dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Hawsha guddigu waxay noqonaysaa mas'uuliyad wadareed. Magacyada xubnaha guddiga: 1. Maxamed Cumar Warsame Afrax, 2. Abdulqaadir Nuur Araale, 3. Axmed Maxamed Caafi, 4. Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf, 5. Cumar Maxamuud Cabdi, 6. Xuseen Abdulle Xasan, 7. Maxamed Daahir Faarax. Guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyay xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geella Xaaf oo dhowaan sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya kala noqday wakiilashadii arrimihii maamulkaasi sida doorashada iyo dib u heshiisiinta, waxa uu soo saaray warqad uu ku taageerayo xubnahan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xaaf in ay ka qayb qaateen magacaabista xubnahan ayna wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya kala shaqayn doonaan dhammaystirka Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Xaaf ayaa warqad uu soo saaray faray guddigan inay howluhooda u gutaan si cadaalad ah, hufnaanna ay ku jirto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu furo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa qaadaa dhigaya. Maanta oo Arbacaha ayaa lagu wadaa inuu furmo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib 2 bil oo fasax ah oo ay xildhibaanada ku maqnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta furo kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana la filayaa inuu madaxweynaha uu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Kala fadhiga lixaad ayaa maanta ka furmaya xarunta booliska ee Jeneraal Kaahiye, waxaana marti ku ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo kala fadhiga lagu casuumay
kala fadhigii shanaad iyo kii afaraad ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa si gaar gaar ah u kala dhacay iyadoo xilligaas gudoonka labada aqal uu ka dhixiyay khilaaf hase yeeshay dhawaan ay labada dhinac halka gaareen khilaafkooda taas oo hadda suurtagelinaysa in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta si isku mid ah ugu furo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa khudbadiisa oo maanta ka horjeedin doona xilibanada laga sugayaa waxa uu ka dhigi doono arrimaha maamulka Jubaland oo ah siyaasad ahaan xilligan meesha ugu adag siyaasada dawladda iyo si guud khilaafka dawladda dhexe iyo maamul goboladeeda kala fadhiyan lixaad ee maanta u furmaya baarlamaanka ayaa noqon doona mid xilibanada ay wajahayaan shaqooyin adag oo u baahan in wax laga qabto sida uu ku soo warramayo Cumar Maxamed Soomane wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweyne waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo ay kala hadleen khilaafka dawladda dhexe iyo maamulkiisa wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkan oo aan horey loo sii shaacin waxa ay shalay ku tageen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari waxaana halkaasii kulamo saacado badan qaatay ay kula yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada wasiirada la kulmay madaxweyne Dane ayaa dhamaantood waxa ay ka mid yihiin wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Puntland waxaana xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ee tagay Boosaaso kamida Axmed Ciise Cawad wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan Maxamed wasiirka kalumeysiga Cabdullaahi Bidaan Warsame iyo xubno kale oo xukuumadda Soomaaliya kamida sida ay warbaahinta u xaqiijinayaan ilaa lagu kalsoon yahay wafdiga ayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane waxa ay u soo bandhigeen in la xaliyo khilaafka u dhexeeya xukuumadda federaalka ah iyo Puntland si meesha looga saaro madmadowga iyo habacsanaanta ka dhex muuqata Puntland iyo dawladda federaalka sidoo kale waxa ay ka dalbadeen in Puntland aysan ka qayb gelin munaasabada lagu caleemo saarayo madaxweynaha dib loo soo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Madobe oo la filayo in toddobaadkan caleemo saarkiisa lagu qabto magaalada Kismaayo madaxweynaha Dane ayaa sidoo kale ila ka tirsan xafiiskiisa waxay xaqiijiyeen in wafdiga uu u sheegay in Puntland mar walba ay diyaar u tahay in wada hadal lagu xaliyo khilaafka federaalka kala dhexeeya haddii si dhab ah looga wada hadlo dhammaan arrimaha ay ku murunsan yihiin Puntland iyo dawladda federaalka Dane waxa uu ka gaabsaday in gabi ahaanba uu diiday dalabkii ay hordhigeen xukuumadda Soomaaliya xubnaha matalaya ee gaaray magaalada Boosaaso iyadoo dalabka intiisa badanna uu ku saleeyay in Puntland aysan ka qayb gelin caleemo saarka madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe waxaana uu si cad u sheegay madaxweyne Dane in Puntland aysan cidna fasax uga weydiisan doonin ka qaybgalka caleemo saarka Axmed Madobe kulanka labada dhinac ayaa natiijo la'aan ku soo dhamaaday waxaana la filayaa in wasiirada federaalka ay maanta dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho sida ay sheegayaan dadka deegaanka ciidamada amniga maamulka Jubaland ayaa xalay ilaa iyo saaka ee baaritaano qorsheysan waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo gaar ahaan xaafadda Farjana iyadoo sidoo kale isgoyska Kalkaalna ay ciidamadu gawaarida si adag ugu baarayeen dad goobjoogayaal ayaa keenen sidaas ugu warramay baaritaanada ciidamada amniga ay sameynayaan ayaa ahayd mid lagu sugayo amniga Kismaayo sida mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ay reediyo kulmiye waxa qeejiyeen magaalada Kismaayo waxaa maalmahan lagu wadaa in ay marti gelisay wafood ka qayb galeysa caleemo saarka madaxweyne Axmed Madobe iyadoo halkaasii ay ku sugan yihiin madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare hay'adda saadaasha hawada Kenya ayaa sheegtay in 800,000 dad ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya roobkii daay ay ku waayeen ugu yaraan 1,000 neef sida warkan Nairobi uu kaga soo diray Maslax Abukar Haji deegaana ka tirsan ismaamulka Mandera ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii la soo dhaafay ay ka daayeen roobab aad u xoogan iyadoona roobabkaasi la soo sheegayo in ay sababeen khasaare u badan mid hantiyadeed waaxda saadaasha hawada ee dalka Kenya ayaa waxa ay xaqiijisay in 800,000 deegaanada ismaamulka Mandera ay ka daayeen roobabkaasi hase ahaatee ugu yaraan 1,000 neef ay dileen roobabka halka sidoo kalena ay qaadeen dhulbeereedyo ay waxyaabo kala duwan oo dalagyo ah ku beerteen dadka deegaanka iyadoona sidoo kale waaxda saadaasha hawada ee dalka Kenya digniin ka soo saartay dadka degan agagaarka wabiga halkaasi mara oo ay sheegtay in ay halis ku yihiin in fatahaado ay la kulmaan isla markaana ay isaga guuraan
dadka ismaamulka Mandera oo u badan dad xoola dhaqata ayaa sidoo kale waxa ay isaga barakacayaan dhulalka godka ah oo ay ka baqdeen qabaan in ay fatahaado saameyn ku yeeshaan. Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandera ayaa loogu baaqay inay ku dadaalaan sidii dadkan ay uga faa'iideyn lahaayeen biyaha roobka oo loo keydin lahaa si xilliyada abaarta ay dadka ugu baxsadaan biyaha. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo la doonayo in gargaar lagu gaarsiiyo dadka dhibaatada dhaqaale roobabkan ay ku sababeen. Inta badan deegaanada gobolka waqooyi bari Kenya muddooyinkan waxaa laga soo sheegayay abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, iyadoona roobabkan ay ku soo aadeen xilli aad loogu baahi qabay. Maslaxa Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Mahadsanid Maslax. Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa sheegay inuu xayiraad dalku gal ah ku soo rogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaasi oo ku eedeeyay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo loo geysta muslimiinta Shiinaha. Go'aankan ayaa waxa uu imanayaa kadib markii uu Mareykanka Isniintii 28 shirkadood oo Shiinaha laga leeyahay uu ku daray liiska madow, waxaa shirkadahaasi lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen dhibka lagu hayo gobolka Shinyaan. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Meg Pompeo ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay adeegsatay olole caburin ah oo aad u sarreeya Shiinaha, ayaa dhankiisa iska diiday eedeynta loo soo jeediyey. Maan markii ugu horreysay ee Shiinaha lagu eedeenayo xadgudubyada muslimiinta, qaramada midoobay ayaa hore Shiinaha ugu eedeysay inay u xiran yihiin ilaa iyo 1 milyan oo qof. Ugu dambayntiina baarlamaanka Talyaaniga ayaa u codeeyay in la dhimo tirada mudanayaasha labada gole oo meesha laga saaray in ka badan 3 meelood meel. Aqalka hoose ayaa ansixiyay sharci dhigaya in tirada xildhibaanadiisa oo haatan ah 630 laga dhigo 400, halka aqalka sare mudanayaashiisuna haatan ayeen 315 iyana laga dhigayo 200. Isbeddelkan ayaa ah mid uu horey u ballanqaaday xisbiga ugu weyn isbahaysiga ay ka kooban tahay xukuumadda Five Star Movement.